warkan aan doonayo inaan la wadaago ma ahan war nafarxad gelinayo inaga xataa markii warkan aan aragnay aad baan uga naxnay waxa halkeen bilal bulshaabi madaxweynaha tiktok oo dhaawacaysa soo gaaray isla markaasina u dhaxeeyo geli iyo nooran hadaba xagee buu ka soo gaaray sidee buu u soo gaaray maxaa laga rabay su'aalaha inta badan dadka isweydiinayaan ay ku soo dhacaya maankooda weeye bilal bulshaabi iyo inaan saaxiibkii ah ayaa waxa la sheegay iyagoo iska caweynaya meel makhaaxi ah magaalada muqdisho in ay dabley hubaysan oo weliba bistoolada wata inay weerar ay kusoo qaadeen isla markaasina bistoolada ay la dhaceen inanka saaxiibkii dhaawac yar ayaa soo gaaray balse bilaal waxaa la sheegay in madaxa ee kasoo gaartay ama ka haleeshay xabadda taasi waxa ay sababtay in markiiba si degdeg ah loola cararo isla markaasina la geeyo isbitaalka digfer ee magaalada muqdisho halkaasi oo hadda lagu dabiibayo dhakhaatiirta daweynaysay ayaa ku kala qaybsan aragti ahaan dhaawaca soo gaaray qaar ka mida waxa ay sheegeen iyaga oo bulshada soomaaliyeed u naxayo in bilal bulshaabi dhaawac aada uusa soo gaarin balse uu miyir dabuulsan yahay halka mid kalena uu yidhi dhiig ayaa maskaxda kaga furmay taasina waxa ay sababaysaa in ay muddo ay qaadato cilaajintiisa amaba dawadiisa laga yaabo xitaa in uu u baahdo in dalka dibaddiisa loo qaado waa dhaawaca soo gaaray inta uu la-eg yahay markii la eego haddaba bilal bulshaawi dadka soomaaliyeed aad ayay u yaqaanaan waa madaxweynihii tiktoka isla markaasina in badanna dadka soomaaliyeed aad ay u garanayeen ahaana mid dadka danyarta ah aada u caawiyo taasi oo weliba aada loo garanayo in xilliyadii adkaa ee abaaraha ay jireen in uu aasaasay grub dhallinyaro ah kuwaasi oo dadka tabarucaad u fidinayay amaba la u gargaarayay haddaba bilaal bulshaawi dadka soomaaliyeed markii arkeen amaba ay daawadeen muuqaalka laga soo xigtay amaba lasoo duway aad ayay oga naxeen taasi oo ku tusinayso inuu ahaa qof bulshada ku dhexlahaa magac iyo maan intaba balse hadda aad arkayso in dhaawacaasi uu soo gaaray bilaal bulshaawi aynu u wada duceyno daawadayaal intaas keliya ma ahan waxyaabaha ka dhacayo magaalada muqdisho hadda isbitaal digfer waxaa ku sugan dhammaan dadkii inta badan garanayay oo weliba u badan gabdho iyo wiilal tiktokley ah kuwaasi oo aada uga murugsan xaaladda uu ku sugan yahay isla markaasina aan loo ogoleyn inay gudaha ay u galaan hadda muuqaalka hadda aad arkayseen waa muuqaallo yar oo gudaha laga soo duubay dadka inta badan looma ogolo inay gudaha ay u galaan waayo dee isagaaba lala tacaalayaa caafimaadkiisa dhici karta qalliino in uu maro maalmahan magaalada muqdisho waxaa aada ugu soo badanayay ragga ku hubaysan bistooladaha ee isla markaasina dhibaatada u geysanayo dadka shacabka ah iyo hubiyaal lagu tuurayo xaafadaha magaalada muqdisho kuwaasi oo dhaawac iyo dhimasho intaba geysta inta badan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho waxa ay saaxiib la yihiin waxaa la dhihi karaa inta badan fursadaha amaba qowleysatada ka faa'iideysanayo in ay shacabka si bilaash ah ay ku dilaan dhiiggoodana ay kasoo qaadaan mid aan waxba aan ahayn haddaba dhibaatada loo geystay caba bilaal bulshaawi aa arkaysaan waxaa tantu lamida loo geystay oon wada ognahay dad badan oo wariyaal ah kuwo badan oo mataana magac kula imaamuus kulahaa dalka soomaaliya yaa horey loogu geystay hotel xayaad waan wada ogeen maandhaguud wixii ka dhacay musiibadii dadka badan ay ku halaagsameen iyadoo taasi ay jirtana waxaa jiray mid ka mida dadka halkaasi ku dhintay oo 27 sana dalka ka maqnaa markii uu kusoo noqdayna halkaasi lagu dilay laba habeen qura isaga oo dalka gudihiisa joogo haddaba amni darada ayaa maalmahan magaalada muqdisho faraha kasii baxisa ciyaal weero ayaa taag loola ah iyo burcad kale hidda haddana waxaa kusoo darsamay ciidamada dowladda kuwa ka mida oo iyaga laftooda geysanayo dhibaato aada u xooganna u geysanayo shacabka soomaaliyeed waxyaabaha inta badan aada la yaabayso waxaa ka mid a maalin kasta inaan arkeenno inama yaryar oo bajaaj wata ama gawaari darwalka ah oo lagu diliyay magaalada muqdisho isla markaasina $2 iyo $1 iyo wax lamide loo dilayo waa waxyaabaha maskaxda aan geli karin waayo qof dhan oo bini-aadan oo magtiisa ay tahay 100 neef oo geel ah oo lagu qiimeyn karo lacag kor u dhaafayso $500,000 in loo dilo wax ka yar $5 waa waxyaabaha inta badan dadka aad ula yaabayaan wey waayo
waxa ku soo batay dalka hadda dragis kiba ku soo batay mandoorihi iyo wax walba oo dhama ku soo batay marka qof kasta wuxuu raadinaya sidii uu ku heli lahaa lacag haba yaraato ama habadnaato hadii qofki u diidana deeye waxay noqonaysaa in qudha laga jaro oo la diro marka waxyaabahaasi oo dhan waxay ka mid tahay amni darrada maalmahan laga soo sheegayo dalka gudihiisa tan iyo markii hay'adda NISA uu la wareegay mahadsalaad aad bay u soo badanaysay sida horeyba uu inoogu sheegay fahad yaasiin agaasimi hore ee hay'adda NISA oo yiri hay'adda NISA intii annaga aan joognay waxaan sameynay dad darcad ah isla markaasina la falgalo dadka shacabka aadna ula socday xaaladda meel kasta oo ay marayso laakiin waxaan hadda cabsi ka qabnaa buu yiri in arrimahaasi oo dhan ay faraha ay ka baxaan maadaama mahadsalaad isaga laftiisa sida uu sheegay dadka lagu tuhumayo amni darrada uu qeyb uu ka yahay xitaa ciyaal weero inay isaga u aasaasay inta dadka qaar ay isweydiinayeen amaba aada ay ugu eedeynayeen inta badanna way dhacdaa dad qofka wax isaga u aasaasa oo markii dambena isaga kusoo noqonayo oo dhibaato ku noqonayo manaha markii ugu horreysay meelo badan ayay adduunka ka jirta shay qofki intuu aasaasa markii dambena uu u taag waayo marka guud ahaanba amni darrada ka jirta dalka maalmahani aada bay usoo badanaysaa oo ka gees xuduudaha oo dhan ayaa laga soo sheegayaa colaad beeleed baa jirto al-shabaab baa dadkii iyagana mataqaan habeen iyo maalin iska laynayo meelo badan baa dadkii lagu ugaarsanayaa burcad baa soo baxday iska hubaysan hadda maalmeed waxaan arkaynay inan sheeganayay keligii inuu mataqaan gabdhaha iska afduubanayay oo guri intuu ku xirto meel buu ku xiranayaa kadibna madax furasho ayuu ka qaadanayay marka uu dadka la hadlayna wuxuu dhahayaa annaga waxaan nahay grub isku xiran oo dadka matana afduubato haddii madax furashadaasi nala siin waayana qofkan waan dilaynaa marka wuu argagax gelinayaa saasoo ay tahay ma dareemi xameesha ka baxay marka isku xirnaantii hay-adaha amniga iyo shacabki yaa meesha mataqaana ka baxay habacsanaantaasi ayay dad badan yay ka faa'iideysanayaan marka waa waxyaabaha dhibaatada xooggan ku hayo dalkeenna ilaahay ha caafiyo walaalkeen bilaal bulshaawi aynu si wada jir oo weliba niyad aynu ugu wada duceyno waayo maanta ayuu inooga baahan yahay in aan u duceyno.